السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا الدعوانا إساء إذي الكيمبا ميلكستوها تشوكتين كشوردو وادا مركالي يو متكم إذا برامشدان إذي كوغترا قلني ماانتاو أحدا تاريخ دونا إتاي أفريا طبانكا أبريل سنتكا لباكن يو أفريا لباتن هدوا برامشكينان وحينو كفا فاهين دونا وراركي قوة وينا سور عيسى عديه لسور عفي هدوا سيدا الله سعوتان حالي إلا ساكي وحالو إذي سوق بني إلا دور برنامج أو إسكوحي تحيقي وإنو كغهد ليني ويراركي إيران أي كوقادي إسرائيل هدوا برنامج كينانا وحينو كفا فاهين دونا ساعده إلا صورة في محاي ورباهين تو كاقورتش يكذن هدي آني مرايكن إنجريس يو فرانسيس أي سن أسوق قرمان لهين إسرائيل محاكود إلها محو كيري جنرال فايز الدويري أو أه خبير لنا عامل تريقة أه أردتا نعضي سيانين كا مريكن كا أو لغسو حلين يو إني ليهين شيغا شادا مريكن كا إسرائيل ساقاشن يا ساقال بغول كيبا وحي أي سوري دا إيران إني سوري دين إن مركا أي تاميدان وحبا كتيرين هدبا ورقيس كالقدس العربي او تفاصيل دير كبحيش كدا سوالدين هيا ايران او لشيغي وحكستا او رعاي تارجت كيدي اني كو قولي ستي او اها اني ويررتو سلقيجي ديارة ده دقال كا اي ويرري قنسولية دي مقالة دمشق اي ودنك سوريا اني اساقونا رول كلاسنتي هدبا وررقاش اوردن يو وررق لدوان ايان برنامج كا ايدين كو هيا وعشو كلي برنامج كان دي كوغو سو قد بين دورا جورنال كا انجريس كا كسو بحل لاد فاناشيال تايمز او إساقونا قرية انتا آنو ويرر كرد عين مال مكوهر كولان قرسو ديا ان سلدانة دا عمان او كرد حمري وكي لك سعودي مريكن كا ايو ايران يغو اسلام ميل ديگي اريكو صابسن ان ايران آني جيسنين وحكب بدن او كحوق بدن وحي ايدا لو جيستي هدبا كولان كاسي قرسو ديگا اها ee saxaafadda loo soo dusiyay waxay laga wada hadlay isaguna waan idin soo gudbin doonaa safari remit waxay ka caawineysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida kenya somalia uganda djibouti ethiopia sudan south sudan tanzania iyo turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada حوالداً وأونلاين إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوياهي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة damaan bulshada waxa la socodsiinaya gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina boqolanta kuugu dhowey IBS Bangi kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada aan idin kugu talagalnay maanta oo axada barnaamijkeena waxaanu idiin soo wadnaa qodobo aad u xiiso badan oo aan isleeyahay si weyn baad uga bogan doontaan macluumaadka aan idiin soo aruurinay hadaba waxaynu ku hormareynaa oo aanu ku bilaabeynaa wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa waxay wax ka qoreysaa sheeko ku saabsan xalay wixii dhacay iyo qarashka Israa'iil uga baxay gantaalihii ay ridaysay ee ay kaga hortagaysay gantaalaha iyo droniska khasaarihii ugu weynaa muddooyinkan ayay Israa'iil la kulantay inkastoo iyagu ay leeyihiin gantaalaha iyo dhaqaalaha nooga baxay waanu isku difaacnay hadaba Anadol waxay qoreysaa sheeko ku saabsan warbaahinta cibriga ayaa waxay faafinayaan maanta war ku saabsan weerarkii
أي إسكت دفاعين إسرائيليين إيران حق هذا كيمد إن يكوب حضي العقارسة هل نبيع صدر إيشان بليون أو دولار الضباء ويسي سعطة شكذا جرال كل إرادو يدعوت أحرانوت أي كصبحة إسرائيل أي وحو شيغيا إن إسكعابنتي إسرائيل أي سميسي تبنان سواريق إيو درون أح أو إيران أي حريكو سويررتي إسرائيل أي وحا أي غاريا لعكت كبح ذي قيمة أحان شم بليين أو شكل لعكت يهودة أو أردغان تهال نبيع صدن إيو شم بليين أو دولار كمريكا هدبا جورنالكا يا ماتو أحدا وحو سوحيغان يا جنرال سري او لغو مقعابو رام عميناخ كاسو اهلا تليها دينا عمالية دي هوري ريز الوزاء مدحا عيدا مدى اما اباندولها عيدا كا اسرائيل ايو هانجري وحارا او شاقي وحي حالي دعاي اني كوباح دي قياس هل نبيع صدونيشن بليين او دولار اما هل نبيع ايبر سيديد اني لعاق انتا او رحيش اسرائيل حالي اي كويسي ويرردي اي سوقا دي إيران وحنا لشيء لعكت بدن كيد إنه كو قرش كريسي ديارة ديه ساعدة بدن هوذا كتري لدريري درونكا إيو وليبا قنطاليه قنطالها لوغا هرتغي وحاسو لن مركلا اسكو درو انتاسو قرشا أيا كبحضي أيا للي يهي إسرائيل واتاي مركا تاسوا غيب warka kale ee muhiimka uu noo soo socdaa ee ku saabsan kulamadii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay wadanka saldanada Cumaan ee dhexmaray Mareykanka iyo Iran intii aan weerar ka dhicin iyo Iran oo sheegtay inay garaacday saldhigii laga soo weeraray iyo CNN ka warkiisa wixii oo dhan waa u tagi doonaa laakiin waxaan ka hormarinayaa warbixin kale oo iyaduna aad muhiim u ah oo Al Jazeera ay ka soo ururisay aragtida dadka baraha bulshada wax ku qorayay saacadihii la soo dhaafay ee carabta iyo kuwa dawladaha islaamka ah su'aasha ugu badan ee dadku isweydiinayeen waxay tahay mareekan ingiriis faransiis iyo waxa kan waa garanay gaala kulligood waa fahmi karna in Israa'il difaacan waxa waayo waa diinay u tahay oo macnaha barnaamij gooni ah ka sameyn doona sababta reer galbeedka ay u difaacan Israa'il ma aha iska difaac waa wax diin ahaan iyaga ay u aaminsan yihiin waay oo dadka yahuuda ah inay saas u difaacaan oo naftooda u huraan marka maran dad badan ay soo weydiyeen sababtaas laakiin barnaamij gooni ah rabaa inaan maalin idin kaga sameeyo aan si fiican idin kugu sharaxo sababta wadamada reer galbeedka yahuuda ay mar walba u difaacaan barnaamij aad idin kaga sameeynaa marka hadaba marka waxay leeyihiin dadka waa fahamnay لكن أردن دولة أردن سببتها أي حالي دقالك وقايب قصي أو أي وحو قصو في ديسي ديارة ده درونج أو ديارة ده ده أي وكع سمحيت سؤاشا ساوحي قبصتي مركا ميلاك للدول دادك يوردن مركا ويقالك ويقالك قايب سيين انت بادن دادك أردن ويقراع يان وحي ليهين ومركي لباد أي خيانة سميان مركي كوباد خيانة ده أي سميان وحي تاي iyagoo aqbalay dhulkooda in la soo marsiiyo badeecada ee Israa'il u socota kadib markii Israa'il laga soo xiray dakadihii oo xuutiga isbaara u soo dhigtay badeecadii Imaaraadka ka soo dagay inay dhulkeeda soo maraan ay ogolaatay waa khiyaano haddana waa khiyaano kale ay sameeyneyso oo ah iyadoo loo socon Israa'il in la duqeyo la rabo Israa'il inay difaacdo khiyaano kale ayay caalamka carabta iyo kuwa islaamka ku tayleeyeen hadaba marka Al Jazeera warbixin ay ka qortay sheekadan waxay leeyihiin dadka wax ku qora baraha bulshada waxay leeyihiin sababtee ayay uga qayb gashay Urdun ka hortaga diyaaradaha daroonka Iran kuwaas oo ku sii jeeday Israa'il hadaba warbixinta way sii socotay waxa la leeyahay xaalad buuq fara badan iyo kala qaybsanaan ayaa jumhuurta wax ku qorta ee baraha bulshada dalalka carabta iyo kuwa islaamka ka dhex socota saacadahan ee leedahay Al Jazeera waxana aad looga wada hadlayaa arinta ku saabsan sababta Urdun ay u difaaceyso Israa'il oo ay uga hortageyso diyaaradaha daroonka iyo gantaalihii Iran ka yimid ee ku sii jeeday Israa'il
haddaba su'aalo badan ayaa arinta la iska weydiinaya qaar badan oo kamid ah waxay leeyihiin waa markii labaad ee ay noocan oo kala qalada ay sameeyaan madaxda urdun iyagoo horay qaladkii ahaa aan uga cudur daaranin oo ahaa inay u fasaxeen Israa'iil dhulka urdun inay iska maraan oo markaa ay badeecadahoodii kala soo degeen imaaraadka ay halkaa marsiistaan marka waxaan leeyahay sheekadaasu buuq fara badan ay dhalisay xalay wuxuu dhacay dowladdaas urdun markaa tallaabada ay qaaday marka dad badan ay ka caraysiisay ayaa la leeyahay waayay qodobka kale ee barnaamijka aan rabo inaan idinkula wadaago wuxuu yahay General Faiz Adweri waa khabiir dhinaca militariga ah marka Adweri marka waxaa la weydiiyey isagoo jooga caasimadda urdun ee Amman Adweri horta sidiisaba waa urduniyan waaye maalin waagii uu joogay Al Jazeera wuu xanuunsaday waa tii wadnaha laga qalay aan idii sheegay kadib fasax dheer u qaatay waddankiisii iyo ayuu iska aaday marka xalay dee waa laga maarmi waaye wixii dhacay dee khabiiro badan ayuu ku jiray ayaa la wareysanayay saakay marka wareysigii laga qaaday saakay goor dhaweyd weliba saakaydii hore ma aha barqadii meelahaasaa la wareystay waxaa la yiri markii aad eegtay xalay wixii dhacay oo dhan walba aad ka fiirisay maxaa kuu soo baxay marka Adweri wuxuu yiri hal midaa ii soo baxday keliya haddii Maraykan Ingiriis aanay difaaci lahayn iyo Faransiis weliba Faransiiska waa taqaliiliyey macnaha Faransiis wax badan inuusan ka geysanin ayuu muujiyey Adweri sida ku cad laakiin wuxuu yiri waxaa difaacay Israa'iil xalay Ingiriis iyo Maraykan sababta fursadda ay ugu heleen ay u difaaceenna waxay ahayd uu leeyahay gantaalaha Iran waxay soo dulmarayeen Ciraaq Suuriya iyo dhulkan ayay soo marayeen marka saldhigyadaas inta meel uu soo marayay Mareykanku saldhigyo ku leeyahay saldhigyadaas ayaa heegankii ku jiray markii Iran ay hanjabtayba heegankii ay galeen ay ku jireen laba wiig uu leeyahay marka fursada ugu weyn ee ay heleen waxay ahayd inay laba meel ka difaaceen intii ay soo dulmarayeen Ciraaq iyo Suuriya iyo Urdun iyo dhulkan way difaaceen oo saldhigyadii halkaa joogay wixii ka soo baxsaday kuwaas iyaguna waxay iskaashadeen iyadoo la isticmaalayo gantaalka la yiraahdo Qubba Xadiidiya, Miqlaac Daa'uud, Patriotic waxaasoo dhan wixii gantaala ay haysatay Israa'iil iyo Mareykan ayaa iyaguna waxay difaac ka galeen xuduudda oo maaragtay waxay difaacayeen hawada inaysan waxba u soo gudbin Israa'iil waaye marka mushkiladda wuxuu yiri qabsatay weerarkii Iran waxa ugu weynaa masaafada oo aad u dheereyd iyo hubkan casriga ah ee ay isticmaalayeen waxay sidoo kale isticmaaleen uu leeyahay diyaarado hawada loo kiciyey oo tiro badan oo Israa'iil, Mareykan, Ingiriis wixii oo dhan iskula jiraan diyaaradahaas iyaguna waxay rasaas ku furayeen diyaaradaha daroonka ah oo ay soo ridayeen marka intaas marka la isku daro ayaa waxay yareysay taqliis ku sameysay oo yareysay wixii ay geysan lahaayeen waxaas marka wuxuu yiri laakiin waxa meesha ka cad Iran inay tijaabo ahayd oo macnaha awal marra weerar toosa oo Iran ka soo baxa oo Israa'iil lagu soo weeraro ayuu ahaa marka Iran marka laftirkeedu wuxuu yiri way tijaabinaysay waxa kan inay samayn karto iyo in kale laakiin marka ugu dambeysa wuxuu sheegay Adweri in Iran hadafkii ugu weynaa ay lahayd ma gaartay mise ma gaarin Iran hadafka ugu weyn waxay ahayd wixii loo geystay wax la mid ah inay Israa'iil u geysato wuxuuna sheegay in ay Iran duqaysay saldhigyo military oo qaarkood ay yihiin kuwii ay ka soo kaceen diyaaradihii F-35 ee duqeeyay qunsuliyadooda marka wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay waa slogan uu dhahay Israa'iil ma sheegaan laakiin meesha
inta badan awoodii weerarka waa la jabiyay laakiin Israa'iil ee Iran way gaartay gudaha Israa'iil waxaana taas cadeeyay uu leeyahay afayeenka militaryga Israa'iil Daniel Hagari marka aan dhageysano General Faiz Duwairi oo leh lawla aysan Mareykan iyo Ingiriis ahaan lahayn iyo Faransiis iyo waxa kan Israa'iil waa loo yaabi lahaa xalay التدخل الأمريكي البريطاني تحديدا والفرنسي لم تتضح معالم الدور الفرنسي كان هناك حديث لكنه لم يقدم رؤية لكن الأمريكيين البريطانيين كان لديهم مساهمة فاعلة وتم بيان ذلك بكل وضوح في الدول التي كانت ممرا ومنطقة عبور لتلك الوسائط سواء في العراق أو في الأردن أو في الجنوب السوري وبالتالي لولا هذه التدخلات لوصل العديد من الصواريخ baaritaan ay sameeyeen CNN qaar ka mid ah iyo Al-Duwairi sida uu wax u taxliiliyay way iska daba dhow yihiin hadaba joornaalka liiraado Al-Qudus Al-Arabi ee ka soo baxa magaalada London ayaa saakay oo axada wuxuu qorayaa Israa'iil sheegashada ay sheegayaan 99% inay fashiliyeen weerarkii Iran ka yimid iyo sidoo kale inay ka hortageen gantaalihii Iran waxaa la isweydiinayaa sidee ku dhacday in ay Iran duqeyso saldhigga la yiraahdo Nefatim oo marka ah saldhiggii diyaaradaha ay ka soo duuleen markii qunsuliyadda ay burburinayeen haddaba marka warbixinta way sii socotay waxaa la leeyahay telefishinka CNN ee Mareykanka ayaa wuxuu soo xiganayaa mas'uuliyiin sare magaalada Washington waxaana uu sheegayaa in ka hortaga Mareykanka ay sheegeen in ay kula dagaalameen diyaaradaha badda cas iyo inay ka hortageen diyaaradaha droneka waxa uu sheegay xogta ay helaan ay hayaan CNN ku inay tahay Mareykanku inay badda cas ku soo rideen saddex gantaal oo nooca plastiga ah oo Iran ay soo riday kuwaasoo ku sii socday Israa'iil marka joornaalka Al-Qudus oo soo xiganaya telefishinka CNN iyo mas'uuliyiin Mareykan waxay leeyihiin sheegashada 99% waa ka badbadis fiire waxay leeyihiin 99% wixii la soo riday waa qabanay Mareykanka dhexdiisa diidan waxay leeyihiin waa ka badbadis waxaas sidee lagu tagay leeyihiin saldhigga militariga saldhigyada militariga iyagoo gantaalaha ku sii dhacaya ayaa la sawiray marka waxay leeyihiin 99% suuragal ma aha in laga hortagay laakiin wixii u gudbi kara jugtooda waa qabaane wuxuu dahaa iska qarsadaan laakiin 99 ma jirto sababtoo ah ciidanka Mareykanka ee badda cas jooga ayaa wixii la ridayay badda cas qaar badan oo soo maray saddex gantaala soo ridnay dhembis oo macnaha aan ka hortagnay wixii Iran ka yimid oo dhan saddexaan ka qabanay kuwii marka Ciraaq soo dulmaray iyo Urdun soo dulmaray iyo Suuriya wixii soo maray oo Mareykanku halkaa kula dagaalamay wixii diyaaradaha meeqay noqon karaan leeyihi Iran wixii soo riday ku dhawaad 200 wax ka badan oo gantaalo iyo drones ah waye marka iyaguna waxay ku doodayaan sheekadaas Iran marka waxaa leeyahay ma ku guuleysatay weerarkeedii mise ma ku guuleysan Iran marka waxaa leeyahay marka si loo fiiriyo awoodii ay rabtay inay ku weerarto Israa'iil hadiiba ay rabtay waxaa la leeyahay uma suura gelin oo waa la fashiliyay awoodii in badan oo kamid ah waa la baabiyay laakiin Iran waxay leeyihiin xaarisul thawriga ciidanka ilaalada kacaanka Iran waxay leeyihiin hadafkeenii ugu weynaa wuxuu ahaa inaynu weerar ku qaadno saldhigga la yiraahdo Nefatim Nefatimka waa meeshii diyaaradihii qunsuliyadda burburiyay ay ka soo kaceen waaye meeshaas waaye marka waxay yiraahdeen annagu nimankii qunsuliyadda burburiyay ayaguna nagtaa ka gelin meeshaas marka waa kala qabnaa waaye xaalku marka halkaasuu maraa marka Iran marka waxay ku celcelinayaan maantoo dhan warbaahintooda ay sheegayaan Israa'iil haddii ay isku daydo iyada iyo Mareykan inay mar kale haddana Iran soo weeraraan wixii dhacay wax ka culus
ayaanu isticmaali doonaa marka hanjabaadii wali way iska socotaa waa arkaysa marka sheeko kale oo cajiib ah marka hadda soo baxaysa journalka liraado Financial Times ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu qorayaa sheeko cajiib ah wuxuu leeyahay weerarkan intuu san dhicin kor kulan qarsoodi ah ayaa waddanka saldanada Cumaan liraado caasimadiisa Masqad waxa ku kulmay saraakiil Mareykan iyo kuwa Iraaniyiin ah wararka qaar waxay leeyihiin Israa'iil ma joogin qaar waxay leeyihiin waa laga yaabaa kuwa Mareykanka laftirkooda inay Israa'iiliyiin ahaayeen wax badan laakiin waxa loo shiray waxay ahaayeen Mareykan iyo Iraan warka waxaa leeyahay kulanka waxaa dalbaday Mareykanka markii Iraan ay tiri illaa wa illaa waa argoosanaya ayaa Mareykanku kulanka ka dalbaday kulankuna marka waa qarsoodi dhuumasho ahaa halkaasaa la isugu tagay Iraan marka waxay tiri anagu waa ka argoosanaynaa Israa'iil adigu ha isku soo gelinina Mareykan haddaa tiin haddaa u soo hiilisaan anaguna nagtaas aan idinka gelinaynaa isku mara weerar lagu qaadaa saldhigyadiina iyo macal Israa'iil Mareykan marka ma rabo buuq badan oo isku furo markaasoo waxay ku heshiiyeen la yiri Mareykanku waxay yiraahdeen khasaaraha lagu geystay Iraan mid lamid ah kaga aarso laakiin wax ka weyn hadaa samayso waa noo dagaal laakiin inta ay hawshu khasaaraha iyo khasaaraha isla egyihiin oo xaaladu ay isku mid tahay Israa'iil ma idin soo weerari karto annaga idinka celinayn laakiin idinku maadaama ay hawsha idinka go'an tahay adeegta marka laakiin intii ay idinku dhufteen oo kale leh aaladiin ogol yahay ku dhufan kartaan haddii kale xaaladu faraha ka baxaysa marka waxaa leeyahay marka la isku xiro kulankaas iyo xalay wararkii ka soo baxayay Joe Biden waxay leeyihiin waa isku mid sababtoo ah Joe Biden wuxuu sheegay Israa'iil inaysan weerari karin Iraan waa kala qabtiin u dhah Iraan saldhigyada burburisay kuwaana qunsuliyadey burburiyeen wixii dhimanaya wixii kale iyo ayay u taalaa taas xisaabtooda nin walba xisaabtiisa isaga u laakiin saldhigyada iyo qunsuliyad waa la isku bixiyay marka heshiiskii uu Mareykanku soo galay waxay ahayd ma idin soo weerari karto Israa'iil annaguna ma idin soo weerarno idinkuna wax intaa ka weyn ha ku sameynina marka waa tii markii dagaalka oo weeraradii ay joogsadeen Iraan isla markiiba Biden telefoonka inta qabsaday barnaamij shuuraadii kugu sheegay Netanyahu uu la hadlay wuxuu yiri ma weerari kartid Iraan waa kala qabtiin nin walba wixiisu waa haystaa aday waxa ku dhufata ayadoo kugu dhufteen meesha lagu joojiyo dagaalku yuusan weynaanin gobolkan iyo sharciyadiisu faraha ka bixi hadii marka isku daydo Netanyahu waa madax adag tahay Iraan inaa weerarto isku daydo annagu kaama celin doono kuma jirno dhahay dagaalkaas ogow dagaalkaas kugulama jirno macneeda maxaa waaye hal mar ee Iraan 500 daroon kugu soo deenay hadda waa la isugu tagay waddan walba wuxuu haystaa lagu soo riday maadaa iska celin karta Allah marka hawshu halkaasay maraysa xaaladu marka meeshaasay maray inkastoo yahuudda mayalka adag ee ku jira dawladda Netanyahu ay Netanyahu ku qaylinayaan ay leeyihiin haddaan aarsanin dawladdu waa ka baxayna Iraan waa inaa meel ku hubsataa ilee barashar karo Biden oo haystaa Netanyahu marka labada dhinacba waa looga dhagan yahay hadaba waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii la soo dhaafay wixii warar ay soo kordha hadii Alla idmo barnaamijka iyo dambe ayaan idin kula socodsiin doonaa wixii fakara idinku aragtay ka qabtaan sheekadana noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha barnaamijkana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid ah ay u helaan ugana faa'iideystaan haddaad nagu cusub tahay subscribe sar YouTube-ka haddaad ku cusub tahay Facebook-gana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena muhiimka aad u hesho inta aan mar kale barnaamijkan la mid ah ku kulmayno akhyaaray meel kasto aad joogtaan waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.